هدي اتاواتيد علامة قدودن وحال لسعون دونتا موقال والبن صوديقو ان شاء الله عون عون اسكو ديلي ترن ما انتو حنو ودا قراء دي دقاسكي انكو قراء عدو ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسود واد شانل كي نفرتو كشين اسحابتي دقالي قا مقعيق وفرحي وما انتو حنو ودا لبقضو بريس لبن نوع ساقو ها غاج سنكرتيد بريس ايبار ولي مسكو عنته لبقضو اوكل الدوبن اي قراء دي وجيدين قراء دي فامي الفروا قراء دي قراء دي دار وينا ها غاجستو ان شاء الله مالا واحدو اي ديار سنتهاي سيدان اوها غاجينا ايو قاف ما اصمينا ايو داوشا وناكسن قراء بروتين له لغا شاكيني كرن نفاقيسن اسكو ديلي ترن ديكسي ايان دبك ساري مرك اوها رساو جدان باو حنكوشو وحي روسليد ايه لين عاكا لو حنصو جرجرنا ايو قدارتي بصل بربروني كاروتو لو حبا اوكون ايه وحي رو بسباس انت ساروا اينا كها غاجي ان شاء الله هدي تا شانل كمك كوغور اس اسو بوقتيد وحن قاعسنا سبسكرايب لا تاوتيد كدمي غمبل الكتاوسي مقال ولبا انصو دغو او كوغو سر ان شاء الله هدي غمبل الكتاوسي وحن نقون دنتا داوده او غوريو مقال لايك سار اسحابتي ان اسي شير غريا لو دا قد ان شاء الله كفا ايد دونتان بريس عدواي لكن قاب او هاجينا اكل دوان اي وحن كو بلاوانا يا قراعدي دكسيان دبك ساري سري جيران كو شوي وحن كو دري بس وحن كو دري بصل بصل شي وحير مركي نو بسلاتو وحن كو درايا كاروتادي إيانيادي كدب دبال كان ربك سيرينا إن شاء الله وحير يعني ده نوب سلاتو لين عكلاتو وبس باس شان حب مية مسلي حبو بس باس كون جعل لنا عمتو قدر صدو هدي أهري ونوك لا فكرتا وحن قدر آيا بس باس كيسا أجيدان بكدب وحن قدر آيا بربروني ونسي يرير وصو جرجري كدب وحن قدر آيا وحير وعسبئه كدب وحن قدر على لبا حبو أكون إيه ألابتا وحن قدر إيه سوايدا كوها غاجي سنكرتا عن جالدا كوها غاجي كرتا مالا واحدة سيدو كاليتو أيضا دبك سارا إيه مالا واحدة ينو كرسانا سو جرجرا إن شاء الله قراء عدكيه اللي دون تدو كال اسكار اسكو ليه اللي ترن وايلغ شيكي نكرين ما شاء الله وكون تيسي فعنوما بسلانو ولوي وقوين تهي قادة نحمرنا دبال كان ربكو سينينا لنا عكاليتو هل حبو ما لوح واي انتي مركا اني وفي لين ربعنا سميستو عرورتي وحان قول افهم الكو قراء ذينا يمفهنتين تيدا ربعنا هغاجستا اذن كغفا ايديو ما داما يغسويسين قراء نفاقيسا هل حبو ما لوح ايان سو جرجري كدبنا قدارتي ايو وحان قول اذا او كنتي ونو بسلاتة ايان ربعنا قول احدارو intaan ku dhaxdaro unba hal mar le intaan kaga walaaqayo oo kaliya ayuu dabka saarnaanaya wax dabka loo dhaafay ma ahan hada dabka waa ka damiyay saxankan soo qaadanaya quraacdan ku soo gudsinayna ma sha Allah quraan inna baadihan quraacdaydi iyo cabtaankii ayaan soo diyaarsanaya quraac yar oo kaal iska arago ma sha Allah intaan haysan ilaahay ha siiyo anagana ilaahay ha noo barakeeyo cabitaan kan waa cambe iliin dhanaan isku jiro quraac yar oo kaal iska arag waxaan ku dhahay yaa laga sheekeyn kara qofka dhamiyo kiliya sheekeyn karo qudaarta caafimaadka u fiican tahay qudaarta mar walba inaad basataa way fiican tahay waxaan rajaynayaa insha Allah inaad ka heshaan quraacda hadda waxaan sameynaynaa qadadi bariiska laba nooc ah inaan u habeeyo noocaan waxa waa beer lagu hagaajin rahaa fanteen bariis iyo beer walba ku qadaysay basashii iyo saliidii markay basashii noo bislaatay waxaan ku darayaa beerkii beerka 3 daqiiqo oo kaliya ayaan shiilayaa 3 daqiiqo oo kaliya ayaan shiilayaa beerka kadibna waan ka dajinayaa si fiican uma bislaalin laakiin dabka ku celin doona insha Allah beerka hadda waan ka dajinayaa bariiska iyo beerka isku hagaajinayo hal qof oo raaqadiisina u sameeyo oo beerka ugu hagaajiyo digsiga iyo saliid leh ayaan waxaan ku riday karooto iyo brokoliga hadii aad heli karin qudaarta tartiib ku bedelan kartaa kadib waxaan ku darayaa barbarooniga shiidan iyo wax yar oo cusbe ah kadib waxaan ku darayaa basbaas labada xabo basbaas ka soo sidii hadii aad ku dartid lagama dareemayo hadii aad tuntid oo kulayl noqonaya kadib beerkii oo wax yar soo shiila ayaan ku ridayaa alaabtan 5 daqiiqo oo kaliya dabka saarayaa ilaa 5 daqiiqo ama 4 daqiiqo oo kaliya karin kartaa waayo beerka mar soo shiil samaha afar daqiiqo kadib markuu beerkii iyo qudaarta ay noo bislaadeen waxaan ku darayaa bariis cad sa u jeedaanba kadib waan soo walaaqayaa bariis iyo beer maasha Allah iyo qudaaran inaba caadi ahayn waa qado laga sheekeyni karin
sida ay ku soo baxday dhadhankeeda maasha Allah. Qasab ah in bariiska lagu daro beerka iyo qudaarta markaad isku karisid, sawaayad ama malo waxda ayaa ku dhex gedin kartaa, waad ku walaaqaysaa kadibna saxanka ayaad kusoo diyaarinaysaa. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaatay jablin dhanaan ah oo ku kormeerayaa qadadii bariiskii iyo beerkii. Ugu dambeyntii saas quruxda badan ayay kusoo baxeen maasha Allah, lagama sheekeyn karo dhadhankooda. Innaba caadi ma ahan beerka, hadii aad rabtid beerka inuu noqdo mid macaan badan, waqti badan ha karinin, dabka aad ha ugu daahinin. Haddaad dab ku daahisid aad u kaaga karaa, wuu ka adkaanayaa. 6 daqiiqo ama 5 daqiiqo oo kaliya la kariyaa beerka, ma fahanteen? Saas ula socda insha Allah. Qadada labaad inta waxa ii yaalo waa hilib shiidshiid, hilib geel waaye. Hilibka markaan soo shiidayo waxaan ku daray xawaajiyo iyo basal, sida hilibka sambuuska camal ayaan usoo shiiday. Kadibna saasaan u kuskuusayaa suugo iyo bariis cadaan rabaa inaan kariyo insha Allah. Suugada oo bariiska lagu cun lahaa ayaan rabaa inaan sameeyo. Waa bardhe iyo yaanyo iyo xawaaji unbay ka samaysan tahay, micnaha suugo leh waaye malahan, bardhe iyo karooti iyo waxyaabahaas malahan. Hilibkana saa idin sheega waa hilib geel steak ee waa soo shiiday. Hilibka intaan shiidan ka hor xawaajiyaan ku daray, basalna waan ku daray. Intaas ayaan kusoo shiiday asaga dhan wixiis uu wataa. Saasaa usoo kuskuusaysaa, saan yariiriiskan usoo kuskuusaa hilibka. Dhinaca kaleeto biyo weynoo bureen, bariis cadaan rabaa inaan kariyo oo kalar leh. Bariis biyihii markay bureen waxaan ku darayaa caleentaas iyo qorfaha, caleenta bay leaf waa ladhahaa, waa xawaajida leh kamid tahay. Kadib waxaan ku daraa wax yar oo saliid ah, kadib waxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah, kadibna waxaan ku darayaa bariiskii. Bariiska aan karinayo nuskiile leh waayo, wax badan maahan. Nuskiilaha bariiska ee waxaa ku karinaysaa 6 bakeeri oo biyo ah, 6 bakeeri oo biyo ah kama dab raacayo, waa qiyaastii loo baahnaa. Inuu kaa yar adkaadmo ugu kama dab raacayo, bariis biyaha ka badan yihiin ma noqonaayo. Hadii bariiska iyo biyaha iskugu kaa qiyaasan yihiin, nuskiilaha bariiska ee waxaa ku karinaysaa 6 bakeeri oo biyo, ma fahanteen? Micnaha haddii aad u aragto inuu kaa yar adag, wax yar oo biyaha ku dari kartaa, laakiin mid oo kaa biyo raacayo ma noqonaayo. Digsi aan dabka saarsaa ujeedaan, waxaan ku shubay saliid, kadib waxaan ku darayaa 1 xabo basal weyn oo soo jarjaray. Basasha wax yar kalarkeeda markuu isbedelo ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Hadda waxaan ku ridayaa hilibkii aan soo kuskuusay. Hilibka ma bislo, hilib ceyriin u ahaa, hilib ceyriin iyo xabaajiyar iyo wax yaroo cusbo ah iyo basal. Intaas isku soo shiiday sida hilibka sambuuska camal, kadibna waa soo kuskuusay. Saas ula socda insha Allah. Wax yar 1 daqiiqo oo keliya usugaysaa, markuu hoos ka yara karo uu ka yara bislaado, kadib waa gadinaysaa. Qaadada u qaadanaysaa dhinaca kale saa ugu gadinaysaa. Haddii aad walwalaaqa asaga dhan uu kala daadanayaa si uu isku qabsado, waa inuu si tartiib ah u gudgudisid. Dhinaca kaleeto 2 xabo yaanyo 3 xabo yaanyan biyo ku kariyey, kadibna mashiinka kusoo shiiday. Waxaan rabaa inaan ku gadiyo yaanyadii markaan ku shubo. Kadib waxaan ku daayaa xawaajiyo. Yaanyada qasama inaa shiidid, laakiin hol fududeen waaye haddii aad shiidid. Intaad caadi u jarjartid aad jijibin kartaa. Kadib waxaan ku daray toon xawaajiyadii, kadib waxaan ku daray barbarooniga shiidan, toon oo shiidan, toonta iyo saliid. Intaan isku shiido ayaan farinjeerka qayb caadi geliyaa, iyo kamsarta sidoo kaleeto. Kamsar caleentan waan ku daray 1 qaado. Si tartiiban qaadadu u dhexmarinayaa, dabkan u yareynaya, wax biyo ma u baahno. Intaan oo kaliya rabo inaan ka sameeyo suugada oo lagu cunayo bariiska. Qaadadan dhexmarinayaa, daboolkan dhabku siinayna insha Allah. Markuu diyaar noo noqdo ayaan kusoo laabanaynaa. Dabkan waa inaad u yareysid. Dhinaca kale bariiskii waa diyaar maasha Allah. Waxaan rabaa kalarkaas inaan ku daro food kalarka oo burka camal ah, budada ah, saan ugu egyaa, ma fahanteen? Gabadhi soo weydiisay asagoo qoyanaa jiro oo biyo camal ah, iyo asagoo saan burka ah, budada ah. Wax yaraan ku dadaadiyo, daboolkan dhabku siinayna insha Allah. Waan kusoo laaban doonaa. Waa ujeedaa suugadii sida ay kusoo baxday, innaba caadi ma ahan. Qadadeeni waa soo diyaarsanaynaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen. Asxaabtiin usii shargaree, jazaakallahu khayran, waad ku mahadsantiin daawashadiin iyo si mar walba ila socotaan. Please like and share, yaa la iloobin inaad sii shargareysaan insha Allah. Like-tan aad dhab ku siisaan. Bariis iyo suugo aan innaba caadi ahayn, laga sheekeyni karin dhadhankooda, qofkii dhadhamiyey oo keliya ka warrami karo, ma fahanteen?